guud ahaan waxa la isla waafaqsan yahay ama la isla og yahay in xiriir toos ah oo ka dhexeeya aragga iyo rabadaanta aanu jirin in badan inaga mid ah waxaynu ka sheekeynaa ama aynu dhahnaa gaajo daraaddeed bay indhihii aan waxba ka arki waayo daawada xanuunada indhaha saameeya way badan yihiin maanta barnaamijkiina waxa ku saabsanaan doonaa siday rabadaantu u saameynayso dadka la nool xanuunada ku dhaca indhaha guud ahaan waxa loo qeybiya laba qeybood baa loo qeybiyaa labada qeybood waxay weeyaan qeybta aragga wax yeesha iyo qeybta aan aragtida waxba yeelay inagoo ku baysgaranayna xanuunada ugu badan ee waddankeena ama somalilan ku badan haddii aan ku horreeyo qeybta xanuunada aragga wax yeela amba haddii ay qofka ku dhacaan lagana daweyn waayo sababi kara arag la-aanta waxaa kamid a koow xanuunka loo yaqaana caadka lambar laba xanuunka amba biyaha ku furma isha gudahooda nambar saddex araggaabnida haddii aynu ku horeyno xanuunka caadka caadku waa xuub fuulaya amba dahaalaya marinada ay falaadhaha cadceedu u maraan qeybta dambe ee shabakada isha taasoo keeni karta amba sababi karta in falaadhihii ay ka gudbi waayaan meesha loo yaqaano bikaacada amba laniska taasina waxay sababi kartaa qofkii inuu waxba arki waayo haddii laga qali waayo xalka ugu wanaagsan la samayn karana waa qalliin marka haddii laga qali kari waayo dad badan waxay ku sababi kartaa arag la-aan haddii aynu ka hadalno xanuunka ku xiga ee glucomada amba biyaha ku furma indhaha ala waxaa jirta dadkiina waxay isku qaldaan laba biyood qaar waa kuwan sida caadiga ah ee normalka ah indhihiina uga soo dareera qaarna waxaa jira qaar uu ilaahay ku abuuray gudaha isha kuwaas waxay leeyihiin range amba number ilaahay ugu talagalay haddii ay intaa dhaafaanna ay sababi karaan xanuun biyahaas waxaa la dhahdaa i o b baa la dhahdaa amba interacular pressure baa la dhahdaa kacniinkoodu wuxuu sababi karaa xididka amba dareen wadaha ka qaada informationka indhaha ka qaada ee maskaxda geeya inay dhaawacaan taasoo sabab u noqon karta qofkii inuu indho beelo xanuunka saddexaad ee waddankeena ku badan islamarkaana sababi kara in qofku aragtidiisa waayo haddii aan goor hore la sixin waa xanuunka loo yaqaano refractive error amba araggaabnida ilaahay subxaanahu watacaala isheena wuxuu sameeyey qaab dhismeed iyo sheeb buu ugu talagalay sheebkii haddii wax iska bedelaan amba isbedelkan ha keenaan disiis ha keeno amba wax kaleba ha keenaane haddii sheebkii isha wax iska bedelo waxaa dhicaysa in iftiinkii ama falaadhihii cadceeda ee soo geliyay isha ay gaari waayaan qeybta dambe ama shabakada dambe ee u qaabilsan turjunka shayga ama ashyada ay arkeen indhuhu kaas waxay sababaysaa in falaadhihii cadceedu ay ku dhacaan qeybta hore ee ratinaha ama shabakada dambe qofkan uu sameeyo mararka qaarkood waxaan aragnaa in badan oo dadkiina ka mid a oo ka cabanaysa inaanay arag waxyaabaha dhow taasoo keenaysa inay isticmaalaan awood ka badan awooddii caadi ahayd hadhow qaarkood ay ku sababi karto madax xanuun ama neerfa xanuun xalka ugu badan ee lagu sixi karana waxa weyaan waa muraayadaha amba galaasiska walow ay jiraan dad badan oo foobiya ka qaba amba cabsi ka qaba in muraayadahaasi ay saxaan ay dhib ku keeni karaan waxaan rabnaa in maanta bulshada u cadayno in muraayadahaas wax dhib aanay keeni karin qofkan aragtidiisa ay sixi karaan saddexda xanuun aynu kasoo sheekeynay waa xanuunada sababi kara qofku inuu aragtidiisa waayo haddii aan goor hore laga gaadhin amba aan la sixin waxaa jira xanuuno kale oo indhaha ku dhaca amba late stagekoodu ay sababi karaan iyagoo indha la-aanta laakiinse marka hore aan sababin waxaa xanuunada ka mid a xanuunada elerjiga oo kale oo dadkeenu in badan ka cabdaan weliba da-yarteennu xanuunada kale ku dhaca qeybta amba oogada sare ee isha ee infectioniska qeybta cad ee isha sidoo kale xanuunada biyo badan inay ka yimaadaan ishii taasoo dad badan ka cawdaan waxyaabo kala duwanina ay keeni karaan runtii guud ahaan xanuunadaas aa indhaha ku dhaca haddaba waxaan rabnaa inaan su-aalo badan oo dadkiina maskaxdooda ka guuxaya inaynu maanta bal u cadayno ugu yaraan faa-iida ay ka gaadhi karto sidaynu ognahay amba aynu la soconno waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee rabadaan ilaahay fadligeeda hayna siiye dad badan oo innaga dadkeena amba populationkeena ka mid ahi waxay ka cabsi qabaan indhahooda iyo siday rabadaanta u saameynayso waxaan rabaa hal iyo laba erey inaan ka idhaahdo xanuunada aynu soo sheegnay iyo sida indhaha u saameynaya
gudahan waxa la isla waafaqsan yahay ama la isla og yahay in xiriir toos ah oo ka dhaxeeya aragga iyo rabadaanta aanu jirin. Walow daraasadaha qaar sheegayaan in ay iman karaan isbedello sida sistemka kale ee jirku isbedello keeno. Culimada caafimaadku waxay isla aqoonsan tahay waqtiga ugu badan ee unugyo cusub ay samaysmaan inay tahay bisha barakaysan ee rabadaan, taasoo faa'iido u leh aadamaha. Haddaynu dib ugu noqono su-aasheenii, xilliyadan rabadaanta oo kale dadka caadka qaba waxaa laga yaabaa in caadku bato, taasina sababta ay keenaysa ay tahay qofkii oo wax energy aan isticmaalayn amba ay yartahay biyaha uu qaadanaya. Taas waa qodob. Dadka muraayadaha xidha iyaga laftigooda waxaan aragnaa in badanoo cisbitaalada timaada oo idhaahda waxaa iska bedelay baawarkii ishayda amba aragtideedii waxa iska bedelay intii lagu gada jiray rabadaanta. Dawad waxaan ku sheegayaa sida caadiga qofku haddii uu energigiisu yaraado inay sababi karto in aragtidiisu hoos u dhacdo, laakiinse xilliga caadiga ee rabadaanta marka laga baxo ama waqtigii caadiga lagu noqdo wax isbedelku aanu jirayn halkeedii inay kusoo noqonayso. In badan oo naga mid ah waxaynu ka sheekaynaa amba aynu idhaahnaa gaajo daraaddeed bay indhihii ama waxba kaarku waay. Ujeedkuna waxa weeyaan energigii qofku isticmaalayay waa yar, taasina waxay sababaysaa in aragtidii ay saamayso. Taasina waa qodob. Biyaha indhaha ku furma, biyaha indhaha ku furma ilaa hadda daraasaduhu ma sheegayaan xiriir toos ah oo ka dhexeeya biyaha ku furma indhaha iyo rabadaanta. Halkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo su-aal in badan la isweydiiyo oo ah qofku ma qaadan karaa dawo inta lagu guda jiro rabadaanta? Haa, dabcan. Caalamiyan ama international waxaa la isla aqoonsan yahay in dhibcabiyoodka qofku indhaha ka qaataa aanay ahayn energy, aanay ahayn cunto iyo cabitaan qofka gelinaysa energy. Taasina waxa weeye sababta loo idhaahdo way isticmaali karaan. Halkan waxaan rabaa dawada inaan ka cadeeyo qof kasta oo la nool xanuunada aan soo sheegnay ee indhaha amba isticmaalaya dhibcabiyoodka indhaha inuu qaadan karo dawooyinkiisa waxbana aanay iska bedelay, rabadaantiisina aanay ka jabin. Taas waa qodob. In badan oo inaga naga mid ahays waxayna soo weydiiyeen su-aal ah caad baa la iga qalay ma soomi karaa haddii aanay jirin wax kale oo problema oo systematically qofku aanu xanuuno kale la nooleyn, kaasoo xanuunadaas weliba aan la kontrooli karin qofku uu iska soomayaa soonkiisa iyo wax isaga xidhan ma jirto, dawooyinkiisa saynu hore usoo sheegnayo dawooyinkiisa uu qaadanaya. Magacaygu waxa weeyaan Dr. Cabdishakuur Maxamuud Kayse, ku dhashay waddanka Mushaarkan ee Ethiopia, dugsigiisii hoose dhexe ku qaatay Hargeysa, ka bartay cilmiga caafimaadka indhaha ee aragga iyo qalooca jaamacadda Hargeysa, hadda wada shahaadada heerka labaad ee masterta ka wada jaamacadda New Generation, kuliyadda maamulka iyo maaraynta barnaamijyada ama adeegyada caafimaadka.